هلا جوان كيس هو روح بكم وبدلين أنتي ترتمي شرتي ترتما يينا نورن دونه ملا ده حلك وسكر سكر لكو شران وطريق خلق عاد دونه محمد عمر الشبريل الموت أفيان كورو سياسات كيلا وقيب كم يدور بهين تقولها اللي مقالة ده هرجيسة أي وحى وشيء إن أنا يكون عن عشرين دور الشدة دل كل آديو وعكلاه وشيء أفيان كورو سياسات كيلا إن أنت هسي أي كود تشن دوران وعن حكومة ده يعد كستو أدرين يصدر شو إن دل كو باقي إن أنا سيدي أي أبحث سول أنا أبحث قبل كأودل أفيان كورو سياسات كيلا وكهل ليا أي وحى وشيء كوميشنك دورشوينك قرنك أي إعلامي حلقة عديعي دون تدور الشضع اسكوست كان يمدحوينها إيو الرضع مع أصحاب تقرنكو دور الشضع سيو آتي إن مدعة سند كودو رفت كي نقلسي ودن كوكوكا لارتدو ونا قولبا لنعيك التاقنيد أنا وكه اللاعهان موقف كيغا هران وشيغني موقف كيغن هو عدا وحن تاغنين هل كيو تاغنا اما اي تاغناين حرر كي هره دورشادو او اها اني دورشادو او دعضو سيكالا هر ريسا او كالا هر ميسان اني دعضو دورشادي او رضا اي اسحاب تقران كالغو لغو قد بي ان تاك ديبنا اي دعضو دورشادي مدحوينو انغو دون اني انانو كاقيب قادنو او ديارنو وحين لبدا دورشاب انانو قلنو arintaas dood dheer kadib oo soo rogrogod badan kadib waxay soo istaagtay halka ay maanta taagan tahay hadaan taariikhda dib u raaco 17kii bishii 7aad ee July sanadkii 2013kii sanadkii tagay komishanka doorashooyinku waxay soo saareen go'aan la mid ah go'aankii ay ku muddeeyeen kan maanta ee 20ka bisha 4aad oo yiraahdeen labadii doorasho way kala horeynayaan mid waxay dhacaysaa 18ka bisha December 2013kii midna xilligan imiga ay muddeeyeen November 2024ka arintii hore commissionka go'aankoodii hore muu fulin waxaanu u fuli waayay sabab aynu ognahay xaqiiqaa oo ah cid kamida cidii ahayd saamilayda siyaasadda ayaa ka biyadiiday maantana mar kale 20kii bishii 4aad 2024ka ayay ku soo celiyeen isla go'aankii iyagoo yiri labadii doorashaan isku sidkayna oo israacinayna umr wada qabanayna ururaduna waxay u tartami doonaan iyo xisbiyadii hore inay xisbinimo helaan saddexdii xisbi ee hore ee muddadu ka dhamaatayna kaliigood baa xaq u leeyna u tartamaan kursiga madaxtooyada kulli anagu ka helaahan waxa la waxaan go'aankayaga hore ka bedelnay ma jiro go'aankayagu halkiisii hore uu noo ahaanaya labada go'aan ee commission ka soo baxayna inayna wax badan ku kala bedelmin inayna wax badan ku kala duwanayn ba anaga noo muuqata oo ninkii shalay go'aanka soo saaray go'aankiisii fuli waayay sababtii uu fuli waayayna loog yahay oo ahayd iyadoo doorashada aan la isla ogoleyn maantana go'aankan uu soo saaray inaanu fulin ba anaga noo muuqato waxa weeyaan dayaa isla ogol hadduu shalay cid diidanayd maantana cid baa diidan mise waxaynu u fasirnaa xukuumadda iyo xisbiyada unba xuquuq leh ee ururadan iyaguna xaqa ah ee dastuuriga ah ee sharciga iyo nidaamka ku socda iyagu wuxuu waa lama dhageystaan anagu ka hela ahaan waxaanu aaminsanahay inaanu nahay dheelitiraha qorxiyaha dhammaystiraha dimuqraadiyadda iyo dalwada lahaanshaha jamhuuriyadda Soomaaliland qofkii diidaya waa diidi karaa qofkii dood ka keenaya wuu ka keeni karaa laakiin waxa dhaba Soomaaliland dhismaheegu kama koobna tuulooyin iyo degmooyin iyo arrimo la xidhiidha wuxuu ka kooban yahay qabiilo iyo reerar uu ka kooban yahay Soomaaliland saddex mar walba inta aan ku soo celceliyay qaybood bay ahayd ama saddex community oo midoobay bay ahayd community-ga bariga community-ga dhexda iyo community-ga galbeedka haddaynaan been sheegayn tartamayaasha maanta loolamaya dhamaantood waa waxa weeyaan waa community-ga dhexe community-gi barigu boqolkiiba 8 ama 9 weyna macsalaamiina weyna sagootiyeen community-gi galbeedku waxa dhacay wax ku qaadan doonaan hadalka maanta aan leeyahay iyo hadalka ka dambeyn doona ayaan is leenahay hajaan gooyo masiirka siyaasiga ummadaha aan sheegay waxa weeyaan
سومالي لان وحي كقروح بنانسا او غير كيدس كغي علينسا او اقونس كهليسا او دل يدد مدايسا كهانسا يدو سيد دابل اسكوه دقيستو او مركو هبل عروضو آنو معنى يالان مركو هبل كلا وحقو عدنا آنو نقول لهم جوجيان يلا مدقيستان خضل كدارين مايو هلاع قوان كيسي هرو حبك مبدلين هاي يشي وحنالكا كدريا مدو آن بدنين لباتنيي إلا دوري لباتن مالمود قدو هودة أيانو تشي سمينا نبلشو ومن باري إلا قلبيدا أنو وايلك إيو وحكارتك إيو ومدد دانيسا دانتا إيو ودى چيرك سومالنان أنو بالها دلاشاك إيسان دونا لا تشان دونا تلادو دونا وحبانو کا قادن دونا كليغي يقو آن إلا قادن مينو هالكا وحكا صابيح دون تنتيجة دا هلاع إيو مستقبل كيسو هالكا أو كدن بينا إيو iyo waxa go'aan meel u yaala inaan oran doono intii tartami jirtay tartama iyo inaan oran doono malaalada xalku si kale ku jiraan oo dariiq la qaadi doono marka tala bulshaan ku laabanana muddo kooban hana la siiyo go'aan masiriya oo mustaqbalka hilaaca oo aan isleena mustaqbalka Soomaaliyana uu ku jira ayaan u qaadan doona adiyad badmahadsan tihiin xamse jaamac xuseen xamse oo wasaan tv hargeysa